ciidan ka baa shacab ridculo dab qabatay difaaciidii hubantay ka carreen shacab karbu hollo dul ugu hanjabay abdii madowe jabhadii heel hartii hubantu si buuxda loogu eriyay aaga qululugad iyo xogihii ugu dambeeyay deegaanadii lagu dagaalamay ayaa muuqaalkani ku daawan doontaan saaxiibayaal aad ay tahay markii ugu horeysay channelka ku soo gaaro subscribe sar daawada nagu soo biir halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay goosha ciidamada qaranka jabka wanta kala duwan furmaad dagaalka lagu gaarsiinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgalada socday ee ciidamada qaranka ku hareereysan magaalooyinka kala duwan ee laascaanood buu hoodlay dhulka argixisada haysato daawada muuqaalkani share garay asxaabtaada oo dhan wasaabyada ugu gaarsiiyay masanjarada gaarsiida wade hagaaga ciidanka deegaanka ee duufaan ee jabhada habar jeclo ayaa waxay wadaan howlgal xoogan oo argixisada ay kula dirirayaan ciidamada beesha habar jeclo ayaa dab qabadsiiyay difaaciidii hubantay kasoo carareen waxaana aaga qorlugud ilaa iyo sidoo kale dhulka kale buqdharkeen ay ka wadaan howlgallo gubis ah guud ahaan fariisimihii argixisada halkaas ay ku lahayd ayaa la qabadsiinayaa dab waxaana arrintaas iska kaashanaya ciidamada deegaanka habar jeclo iyo shacabka deegaanadaas degan furmaha halkaas ee argixisada ku lahayd ayaa laga xureeyay habeen koor waxaana ciidamada beesha habar jeclo si buuxda gacanta ugu hayaan qorlugud ilaa iyo sidoo kale buqdharkeen ayagoo wajahan buu hoolee si aad daraaddeed waxay dab qabadsiiyeen guud ahaan fariisimihii guryahay degnaayeen argixisada taasoo keentay in ciidamada habar jeclo si cad ay u muujiyaan in dagaaladu ay guul ka gaareen muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya sida ciidamada habar jeclo iyo kuwa deegaanka shacabka isaga kaashanayaan in lagu burburiyo argixisada guud ahaan dhulkaas argixisada ayaa marar badan baraha bulshada soo gelisay warar been abuur ah oo ay ku sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay muujiyaan inay wali gacanta ku hayaan qorlugad balse shacabka habar jeclo ayaa taas banaanka dhiga waxaana ay muujiyeen in iskaba dhaaf inay gacanta ku hayaane guryahoodii dab la qabadsiiyey oo goobihii fariisimaha ay ka dhigteen dab labad qabadsiiyey ciidanka habar jeclo dagaalka qorlugad waxay ku faa'iideen hubiisaana tiro badan waxay qabsadeen saanadii ugu badneed ee argixisada ee cayntaalay iyadoo buuhooda xilligan aanay haysanin wax saanad ah ciidamada qaranka ayaa gurmad u ahaa oo bannaanka ka ilaalinayay balse ciidanka habar jeclo waa geesiyaal dagaalka si toos ah u galay waxay burburiyeen goob walba oo argixisadu dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn kartay ayagoo saameyn xooggan ku yeeshay dagaalka waxaana muuqanaysa in dabyo ay qabadsiiyeen guud ahaan guryo iyo goobo lagu tuhmayeen argixisadu dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyso intaas looguma siminayo waxay ciidamada habar jeclo u tallaabeen inay diyaar u yihiin dagaalka oo ay doonayaan ilaa iyo buuhooda dagaalku ay sii wadaan guryaha dabka la qabadsiiyey iyo fariisimahooda waa xeryo gaar oo argixisada ay ku sugneen waxaana xogta sheegaysaa in halkaas uu gaar ugu sugnaa cabdimadoobe oo hadda baxsad ku ah buuhoodle sidaas oo kale hubka ugu tiraha badan oo 30 qori kor u dhaafaya ayay ciidamada beesha habar jeclo ee kuwa deegaanka gacanta ku dhigeen sidaas oo kale gaadiid ay ka carareen argixisada ayaa gacanta lagu hayaa shacabka degan deegaanadaas ayaa sidoo kale ciidamada beesha habar jeclo la shaqeynayaa ciidanka habar jeclo jabhada duufaan waa jabhad soo majeestayaalka ah dagaalkana diyaar u ah doonayeen inay argixisada ku burburiyaan furmaha dagaalka ayagoo aanan kaga harin goob walba oo ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan argixisada ee cid kasta oo argixisada taageeraysa ayagoo oo diyaar u yihiin inay xitaa magaalada laascaanood u daataan sida muuqata ciidamada qaranka ayaa gurmad ah madaxweyne biixi ayaa bogaadiyay sida ciidanka habar jeclo ay u burburinayaan argixisada guryahoodii ee qorlugad dabka ayaa ahaa mid xooggan waxaana laisqabadsiiyey guud ahaan deegaanada ay ku sugnaayeen ma jiro wax shacab ah oo ciidamada beesha habar jeclo ay beegsadeen keliya waxaa la beegsanayay dadka huweysanaya argixisada taageeraya ciidamada habar jeclo waxay sheegeen sidoo kale fashileenna in ciidam dad kasoo jeeda dhulbahanto oo dhibaato ku qabay argixisadaas ay la shaqeynayaan xaqiiqkuwii dhulbahanta ahaa ee shacabka ayaa ayna la shaqeynaya waa ay mahadsan yihiin oo waxay doonayaan dowladnimo waa aynuu midoobanay habar jeclo iyo dhulbahante jaamac siyaadba ha ahaadaane waxaan dagaal diyaar ula nahay inaan argixisadaas iska sifeyno ayay yidhaahdeen xubnaha habar jeclo hadda dabka waa uu xoogaystay waxaanu qorlugud si buuxda loo gubay iyadoo halkaas huwanta difaacyadoodii lagu gubay dhinaca kale shacabka reer buu hoodle oo la shaqeynaya ciidamada habar jeclo ayaa dil ugu hanjabay cabdimadoobe maalmihii u dambeeyey waxaa soo bixiso xogta in horjooga cabdimadoobe uu baxsad ku yahay buu hoodle awoodi waayeen in banaanka buu hoodle uu baxo ciidamada qaranka iyo kuwa habar jeclo oo magaaladaas u geliya waxay keentay in cabdimadoobe uu ku dhumaalaysto gudaha balse shacabku diidan in magaaladooda dagaal uu ku dhaco ayaa cabdimadoobe ugu hanjabay
inuu magaalada isaga buuxamay dili doonaan abdimadow waxa dabal wal xoogan ayaa ku haystay gudaha buuhol ee gobolka cayn waxaana xogtay sheegaysaa inuu raadinayo goob uu baxsado ma awoodo meel uu baxo jidadkii oo dhan waxa ka jiray ciidamada qaranka shacabkiina waa kuwa isku diray xilligan oo shacabka dhulbahantay buuhol degan waa kuwa diyaar u ah midnimo oo waxay doonayaan inay la midoobaan shacabka walaalahooda ee qoriluugad ilaa iyo sidoo kale buuqdharkeen ka soo socda ee dagaalka diyaar ku ah siyaadaraadeed cabdimadow waxay ugu hanjabeen inay haddii arkaan ay dili doonaan magaalada ayuu ku dhex dhuumaalaysanayaa uma awoodo inuu magaalada dhinaca ugu dhaqaaqo dhaqdhaqaaqiisu oo dhan waa mid la xakameeyey siyaadaraadeed waxuu marar badan isku dayay inuu lascaanood usoo baxo oo jidadkii oo dhan ciidamada qaranka ayaa xirtay sidaas oo kale sanad usoo socotay ayay ciidamada qaranka maalin ka hor gacanta ku dhigeen cabdimadoobe taasi waxay ku abuurtay walwal xoogan waana mid dhibaato ku hayso oo ciidamada qaranka ayaa dhinacyada ka taagan intaas looguma aamusmine waxaa jira howlgallo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamada qaranku ay doonayaan inay kaga sii xoojiyaan sidoo horey u ahaa horjooga cabdimadoobe ayaa waxuu hadda baxsad ku yahay gudaha buuhoole oo shacabka buuhooldan ay ugu hanjabayaan inay dili doonaan somalilan ayaa doonaysa in horjoogahan ay qabato waxay shacabku sheegeen inay saraakiisha ciidamada qaranku ka caawin doonaan qabashada cabdimadoobe iskaba dhaaf inay qabtaanba ay laftooda xiil ay u qabaan oo ay dili doonaan sida xogta aynu ku helnay jabhadii hiil harti iyo huwantaba waxaa si buuxda loogu eeriyanayaa dhulka gobolka cayn oo buuhoodle qorilugad buqdharkeenba waa goobo baxsad ay ku yihiin oo shacabka ayaa halkaas midoobay shacabka ayaa diyaar u ah inay la dagaalamaan argagixisada diidan dowladnimada jamhuuriyadda kuwaas oo marba dhinaca u cararayaa shacabku waxay u midoobeen dagaal ay galaan waxay xogta sheegaysaa in ciidamadii ugu badnaa oo kuwa hiil harti ah ay ka cararayaan furmaha dagaalka jabhadda hiil harti waxay si buuxda loogu eriyay aaga qorilugad oo halka dabka la qabadsiiyey dhulkaas oo dhan waa ay kasoo baxeen waxaana hadda ay isu baritaanayaan gudaha buuhoodle qaarkood jabhadii waxay iska dhigeen tuutaha ayagoo ku sugan gudaha buuhoodle maadaama ay arkeen in buuhoodle lafteeda laga bixi karin laguna soo socdo ciidamada qaranka ayaa dhinacyada ka hareereeyey magaalada buuhoodle waxaana saanada wada la jaray guud ahaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada ay isugu dayayso inay halkaas ka gudubto intaas laguma aamusmin ee waxaa socda howlgallo la doonayo in buuhoodle loogu daato taas waxay keentay in xoogaga huwanta iyo hiil hartiba ay ku wareeraan goob ay u baxsan lahaayeen jid walba oo ka bixi jiray jidadkaas waxaa degay ciidamada qaranka oo filiisima ka dhistay sida daraaddeed waxay ku adkaan doontaa inay dib ugu laabtaan laascaanood qaarkood ayaa tuutihii ciidanka iska dhiga oo waxay gishteen dhar shacab ah oo waxay doonayaan inay buuhoodle ka baxaan qaar gacanta ayaa lagu dhigay haddaba soomaalilan waxay diyaar u tahay inay argagixisadaas ka xurayso dhulkeeda ayagoo goob walba kula dagaalami doonta argagixisada diidan dowladnimada jamhuuriyadda waxaana jirtay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay xoogaysan karaan magaalada buuhoodle goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahayna loogu weerari karo iyadoo howlgal sifaysan oo marar keliya lagu wada qaadi doono guud ahaan dhulka xoogan ee argagixisada dhaqdhaqaaqyada ee kabado aragtidaadiina waa rabi daawad inoodgeliyo.